Beesha hawiye ayaa maanta xaflad soo dhaweyn ah ugu sameeyay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xafladda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labanada labada aqal ee beesha hawiye iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa goobta khudbada ka jeediyey madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka si lamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar محمود محمد عمر فينش حفلتة هي واحد صحري مدحويني هوري دلك حسن الشيخ محمود معارض ماهين وشير لقب معموسة يلونس ونوين ايو دولدها قبل لدى ومانسة مقدسة باقي قوة ايضو اي بعدي كهر ايضو كلمغل دولك للد جاي لكن قلبك ونوغي اللين مدحدي لقم مقدس قلبك ونوغي اللين waxaan nasiiba inay maanta ku soo wada kulmeen magaalada Xamar saas darteed ayaana loogu celiyay shirkii oo hawiye ugu fidiyay dowlad goboleedada anigu wadbadan kuma lihi meesha waxaan leeyahay kaliya inaan furo waa la gaaray heshiis waa la gaaray waa qoran yahay waa la wada ogyahay habarta iriga ilaalinaysa iyoka caalamigaaba waa ogyahay waxaan ka rajaynaynaa inayna halkaa uga helin salaamadii gudoomiyaha beesha hogaanka sare ee beesha hogaankiisa dhammaantii waa inay salaamay salaantii salaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhowrkalmaan rabaa inaan sheego nin saaxiibka wanaagsan bulsha la yidhaaha horay ii soo diroocay iyo maanta meesha adiga guma fari marka waxaa ku yiri kuma matali karo shirkii waa soo dhammaaday waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda dowlad goboleedyada runtii kaalinta weyn ay ka soo qaateen kana qulmiliyeen safarkii dheeraa ee loogu jiray boodan ku aadan qabashada doorasho taana laysagan yahay xilligeedana ku dhacda runtii oo kasoo maratoonkaasoo kasoo bilowday duusamareeb kow duusamareeb labo duusamareeb saddex kuna soo dhammaaday magaalada Muqdisho runtii sabar badan iyo dulqaad badan iyo xeerin badan ayaa loo soo maray marka aad aadaga mahad celinaya madaxda goboleedyada soo kare wax ku soo bartay raga qaasina way iga sii dhow yihiinba caasimada Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oo matalaad ku leedahay caasimada Muqdisho uma baahna gudoomiye loo soo magacaabo uma baahna nin kolba la bedelo waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato tiijadii loo sameeyo biyo macaan ay hesho koronto bilaasha ay hesho dhaqaale dib loogu celiyo warasaysaasi xilligii horeba waa laga hadlay waa jecelnaya duulaha yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay oon qofnana lagu dulmadaynin qofnana loogu barnaanaynin qofnana loogu hoonaanaynin dadka soomaaliyeed oo dhanna ay soo wada qaybgalaan waa wixii aan naqaanin oo horey loogu baray horey loo socday marka waxaan jeclahay haddii ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wadajir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa runtii hawl baa la soo maray marba meel soo joogtay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalku galayo mararka qaar shaki baa jiray waxaa la qabi karay walwal waxaa la qabi karay salax dhacdoona kulamadii dabajoog ahaa oo soo socday oo tanasul iyo isijiijiij iyo xeerin waqtiga la joga loo sameeyey war dheer inaan idhaahdo waqtigaa diidaaya waxaan rabaa keliya inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta garatay gogoshaan sida ay muhiim u tahay ama loo baahan yahay maalay soo gaarsiiyey dadka gobolka Banaadir degan ayagoona muxuu ahay
gabagabadi wax walbana gabagabada ugu qaar badan aad yaraaday soo gabagabeeyey aad iyo aad ayaa marka u baahsantay in hambalyo dhammaan dadka soomaaliyeedka si ay joogaan rajaad abuurteen rajadaasi ay fiican tahay ha laga dhabaayo ha la dhammaystiro haddii aad yaraa ayaa ku soo aadaya xilli uu dhacay heshiiskii dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada looga arinsanayay arrimaha doorashada ee 2022 soo aadan cabdirabi sayid cali shardi sahan tv caasimadda soomaaliya ee muqdisho baxsane group of companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska africa baxsane group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsane group of companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaan ba qalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estate-ka ee baxsane group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya ku xidhnow baxsane group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteennu waa baxsane group of companies